kulanti wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenna Nadaara Show. Barnaamijkan waxaynu idinkugu soo gudbinaa hadda macluumaadka iyo wararka ugu dambeeya caalamkan aynu ku noolnahay, haddii ay tahay goobaha dagaalada iyo mushkiladuhu ay ka jiraan iyo siyaasadaha dunidu ay isku diidan tahay. daawadayaal, qodobada aynu barnaamijkan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: agaasimaha dhinaca hawada iyo satalaajada waddankaasi Ruushka ayaa soo bandhigay sawirro muujinaya goobo muhiim ah oo ku yaala Maraykanka iyo Yurub, iyadoo ay ku jiraan goobtii ugu dambeysay ee satalaytka Ruushka uu sawirro ka qaaday magaalada Madrid markii ay ku shirsanaayeen madaxda NATO. Haddaba walwal fara badan ayaa la sheegayaa inuu soo galay gudaha gaashaanbuurta NATO kadib markii Ruushka uu keenay sawirro uu ku muujinayo inuu dul taagan yahay meel kasta oo ay NATO joogto. Xitaa waxaa ku jira sawirrada la keenay kuwo satellite-ka Ruushka uu ka soo qaaday magaalooyinka London iyo Washington iyo magaalooyin kale. Haddaba sida ay arrintan ku dhacday iyo walwalka soo foosaaday NATO iyo waxa ay ka dhigan tahay in satalaajyada Ruushku ay dul yimaadaan goobta ay ku shirayaan madaxda NATO iyadoo aysan ogaan karin satalaajyadii kale ee ay lahaayeen Yurub iyo Maraykanka. Haddaba warbixin baarid lagu sameeyey ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu hayaa madaxweynaha waddanka Turkiga Erdogan oo markan ku dadaalaya sidii dekedda Odessa looga fogeyn lahaa dagaalada iyo miinooyinka si markaa looga daabulo halkaasi qamadi fara badan oo dunidu ay u baahan tahay, iyadoo Ruushka iyo Turkiguna arrintaa wada xaajood ay ka leeyihiin. Haddaba qodobadaas ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Anigoo Nadaara ayaa barnaamijka alaaba idinla socodsiiya. Waxaa idinka codsanaynaa cid walba oo nagu soo biirtay ee kala socota Facebook-ga inay noo sheer garayso, like-na noo saarto, halka kuwa nagala socda YouTube-kana aan ka codsanayno inay subscribe noo saaraan, dabeetana ay sheer garayaan si macluumaadkan uu u gaaro inta kale ee u baahan. waataay daawadayaal, qodobka ugu horeeya ee barnaamijkeena waxaynu ku faaqidaynaa mudiirka wakaaladda satalaydyada iyo hawada sare ee waddankaasi Ruushka ayaa ku soo bandhigay bartiisa Telegramka sawirro argagax geliyay dunida. Sawirradan waxaa ka horeeyay macluumaad ay sii daayeen warbaahinta waddanka Ruushka, taasoo ay ku sifaynayeen waxa Ruushku uu yahay iyo waxa uu og yahay iyo meel walba Ruushku inuu taagan yahay. Waxyaabaha uu hore uga hadlay madaxweynaha waddanka Ruushka oo sheegayay goobaha qaraarka lagu gaaro xaggee bay ku yaalaan, taasoo macnaheedu yahay inaynu ognahay meel kasta oo go'aamada Yurub iyo NATO iyo Maraykan ay ku gaaraan. Waayahay sawirradan satalaajyada Ruushku ay qaadeen ee ilaa hadda ay ka fakarayaan NATO iyo dalalka kale ee saaxiibada la ah maxaa laga yeelayaa, maxaa laga qabanayaa, sidee wax loo sameynayaa? Haddaba sawirradan maxay yihiin? Sawirro satalaytka Ruushku uu dul tagay goobo muhiima weliba istaraatiiji ah oo ay shirar caalamiya ka socdeen.
هدول تجاه لبا أرين بالسوايا روسكا وحاللية أمريكا كلها أنه كما أنا أجين ستلاجديسا أود كاميرو إنتا ليك أي كو أود كران إن يدولك وحكا السعودة أي سوران حتى ودوينك سوران وجيده سوران شكي بضان با أريتا مركا كدح جرا دولدها يورب إيو مريكا هذا شكي كان أنت أقول بدن حجابو ترى دولة هن جرمال كأي دولة كلا أيال لوجش كسيني هاي إن يحرفض أيو حصو صار كقلب كان كامروين كملها فوق وحققبته يجو مركا أي وجود بين دنا عروسكا هذا مدة كلا عروسكو أمريكا كأي حلو فدي سواء كيف كرا يا وحيتاي كامردي هباكو صوره ستلاقي دني يجنا نلتشوبي أو نوارديين يجي سدي أو أجان وين ستلايت كان روس كله يحي يسوره ده لو نجا قاضي هذا بوقت هاي عن إذا توصل مركور يسوره ده الله يسكو هايستو سي أيضا أنا جلبت الكل وأرجنه وحكن وحأيهين سوور كان وجوه الرئي ومجال ده مدريد عاصمة ده وطن كإسبان وحكوش الرئي مدحبا قاشان بورت الناتو waxaa looga tashanayay halkaasi arinta Ukraine iyo sida loo xoojinayo awooda ee gaashaanbuurta NATO go'dowladaha ku jira waxaa sidoo kale kulanka looga hadlayay in ay dowlado cusub ku soo biiraan NATO sida Finland iyo waddanka jiraado Sweden hadaba arinta kale ee muhiimka ah ee shirka ka jirtay waxay ahay sidii laga yeeli lahaa awooda ciidamada Ruushka iyagu markaasii dagaalka culus ku haya Ukraine sawirkan labaad ee uu qaaday satellite-ka wadanka Ruushka waxa uu yahay aqalka cad ee wadankaasi Mareykanka looga arimiyo ayaa satellite-ku Ruushka dul tagay kadibna sawirradan buu ka soo qaaday waxay ahayd arin cajiib ah iyadoo aanay la socon hay'adaha kale ee wadankaasi Mareykanka in satellite-ka Ruushka uu aqalka cad sawirradan ka soo qaado dhawaan waxa soo kale sawirkan kale uu ka soo qaaday oo kamid ah sawirrada iminka muranka badan dhaliyay iyo sida ay wax u dhaceen Pentagon-ka oo ah wasaaradda gaashaanliga ee Mareykanka waa meel aad ammaankeeda loo adkeeyo korkeeda waxa maraya iyo waxa u soo dhawaanaya intaba saas waa tahay Ruushku waxay leeyihiin iska jira waan dul taaganahay meel walba inaan garacnana way noo fudud tahay oo aan hub walba ku dhufano waa tahay sawirkan kale ee aad u jeedaan waxa uu yahay magaalada London sida u jeedaan sawirka laga qaaday magaalada London waa sawir aad u muuqda magaalada sida buundadii aqalkii baarlamaanka goobihii ay dawladdu deganayd intii oo dhan ayaa sawirro laga soo qaaday iyagana London aad baa loogu soo dhaweeyay oo macnaha Ruushku waxa hore u sheegay in bartilmaameedkiisa koowaad uu London yahay tani markaa waxay fariin u tahay madaxda UK oo loo sheegayo in meel walba iyo waddan kasta aan dul taaganahay wayab sawirkan kale waa magaalada Paris ee caasimadda waddanka Faransiiska aqalka la yiraahdo Elysee oo looga taliyo waddankaasi Faransiiska waa midka calaamadu ay ku beegan tahay oo tilmaamayso ayaa si toos ah loo keenay oo marka satellite-ku uu dul taagan yahay waxaa soo kale satellite-ku uu dul taagan yahay isagana magaalada Berlin ee caasimadda waddanka Jarmalka oo waliba goobo muhiim ah oo ay dawladdu leedahay sawirro muhiim ah oo ka soo qaaday waxa soo kale sawirradan aadka u walwal geliyay NATO kamida magaalada Brussels ama Brussels ee caasimadda waddanka Belgium oo satellite-ku uu dul tagay oo ka soo qaaday sawirro xarunta midowga Yurub iyo xarunta gaashaanbuurta NATO wixii oo dhan ayaa la keenay hadaba si kasta oo ay tahay imika waxaa socda baaritaan
كلا شكي ورير روسكو وا امتحان وحا او سمييي سوردان هدنا او كفافيي اذا عديسة كليا ما هاني انستغرام كا يو ميلها سوشال كا ميدياها او مدحدا واوين اي استعمالان وحانا او بلانق عضي انو دور تاغين هاي ميل والبانا او هايستو عبر كيدا سيدا اي تهي يو ميل والبانا او وحو ربو قسم اي كرو سا تلا ديدو دينا اي سن اسو دوان كريم هدبا هاني تنوارين عجيبا اميكا وحا سعودا باريتان كو صحبسان لبادي عن هرو سو شاقي او لبارا يو اه كاميروين كان ادكا حرفت داوله اي وح صورا يا ملفوق سيدا اي كو هلين روشكا او اقونتو دي او حسابان تهير هاي قلبيتكا او للي روشكو عريك تهام مقارين مدى كالي ستلا ديدي ايو هيا دي كالي سردونكا ايو هاوذا وحي الالين ايو halkee aadeen marka satellite kan uu soo guurayo hadba meel sawir ka qaadanayo uu iska raaxaysanayo iska tagayo hadana hadaba waa arki doonaa sheekadan waxa ku soo kordha warbixin kale ayaa noo soo socda waataay daawadayaal qodobka kale ee aan barnaamijka idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid ah madaxweynaha waddanka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa muddooyinkan waxa uu waday dadaallo qaybtii ugu horreysa uu sheegay inuu xoogaa horumar laga gaaray kaasoo ah in qamadi fara badan oo ku kaydsan waddankaasi Ukraine dibadda loo qaado oo la iibgeeyo xataa qaramada midoobay adduunkii oo dhan baa waxay leeyihiin war qamadigan meesha laga soo qaado sababtu ma garanaysaa waddanka Ukraine waxa uu ka mid yahay wadamada ugu badan adduunka ee qamadi soo saara burkan baastadan waxaan adduunka socdaad u jeedaan waxa laga keenaa Ukraine Ukraine hadii la xannibo oo qamadigii dhoofi waayo adduunkii oo dhan gaajo soo food saareysa marka waa wax nimco Ilaahay uu siiyay Ukraine oo macnaha adduunka kale ay kaga duwan tahay qamadiga adduunka aad aragteen oo waddan walba la geynayo oo meel walba la geynayo Ukraine waa waddanka ugu horeeya ama kan labaad iyada iyo Ruushka labadaba Ilaahay wuxuu siiyay awooddaas oo marka hadda adduunyadii dhan waxa ka qalinaysaa gaajo iyo dhibaato nagu soo food leh qamadiga halka ku kaysan waa in loo soo saaraa oo adduunkii loo soo qaadaa Turkiga laftirkiisu waxa uu ka mid yahay dalalka ku tiirsan qamadigan ka imaanaya waddanka Ukraine wadamo badan oo adduunka ayaa ka mid ah warshado badan oo adduunka soo saara burka iyo baastada iyo adduunka waxa laga cunayo dhan halkaaba laga keenaa marka waad fahmi kartaa muhiimadda marka ay ugu fadhido in qamadigaas adduunka loo soo qaado sida daraadeed marka madaxweynaha Ruushka ee madaxweynaha Turkiga ayaa hawsha isku mashquuliyay dhowr dekadood ayaa Ruushku hore u xiray dekada kaliya iminka la doonayo in laga dhoofiyo waa dekada la yiraahdo Odessa dekada la yiraahdo waa meeshii dhawaan jasiiradii laga saaray Ruushka ku dhaweyn marka Odessa iminka waxaa leeyahay waxaa xoogaa isfahma la gaaray Ruushkana waxaa la leeyahay miinooyin fara badan bay ciidamadiisu geliyeen Odessa meelo ku dhow taasoo iminka maraakiibta ay baqdin weyn ka qabaan maraakiibtii shixnadaha soo qaadi lahayd hawshii way socotaa isku dubarid fara badan baa hadda socda waxaa la leeyahay Erdogan ayaa hadda meel fiican marsiinaya in qamadigaas si nabadgelyo ah looga soo qaado waddankaas waa taa daawadayaal barnaamijkeena Nadaara Show oo aadnu ku soo qaadanay macluumaad kala duwan inta aynu ku soo gabagabeynaynaa daawadayaal qof kasta oo barnaamijkan kala socda pagekeena Facebook-ga waxaan ka codsanaynaa inuu follow gareeyo like saaro kadibna noo share gareeyo
يوتيوب شانل كنا كونا جلس وعده وحنا قعد سنينا إني سبسكرايب نو صاران صاحب بدو دنا وشر جريان سمع معلومات كان أي وقفة إيديستان أنا قونا دارا يا إذا لسوع سينا ينتهى عن مركلة كل ما ينون دارا شو سدايو نبت قليو والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. I'll carry my sa, I'll swear yeah.